بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. دا وديال ميل والبوات شوكتان كسو دوادا مركله يا برنامج كعافيمات كاتو دبا الله وتضبط كيف هالجيرات كداوتان تلفزيون كسومان نيوز حرمتي سامغالده مقدشو برنامج كا وحنا دكو سو غدبنا مواضيع عافيمات كوسيه انغو كمرتي قادنا دقاتيرته خبرده يا هولودين هولودين عافيمات كسي برنامج كا انو لا فاقدان مواضيعنا عن خورنو يا انو ارن اني برشده مهم ويهين xaaladda dhalmalaantu waa dhibaato caafimaad xumo oo markaasii saamin iyo dhibaato ku haysa adduunyada soo koraysa. Soomaaliduna waxay ka tahay bulshada dabcan caalamka ee xaaladda dhalmalaanta laga yaabo in badan ka mid ah dadku inay markaasii weel u noqdeen ama ay ka cabanayaan. Waxa ugu badan ee markaasii xaaladdaasi ee sababa iyo sababaha lagu daweyn karo iyo waxyaabaha markaa talooyinka iyo tusaalooyinka waxaa naga qabtiri doona maadiga ka gaaray Dr. Hoosi Cali Axmed oo ah dhakhtar ku takhasusay daaweynta xanuunada gudaha ama waxa afka qalaad lagu yiraahdo internal medicine. Dhakhtarku waxa uu ka hawlgalaa xarunta caafimaadka ee Durdur ee magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsan tahay Dr. Hoosi Cali Axmed in barnaamijkan nagala qayb qaadato waqtigaada qaaligaana dabcan noo soo horto annaga iyo daawadayaashaba. Bal ku soo dhawaa barnaamijka iyo studiyaha TV-ga Somali News TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Thanks, waa mahadsan tahay. Runtii barnaamijkan aad marti qaadeen waa really ama dhab ahaantii waa barnaamij aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan marka laga hadlayo xagga dhalmalaanta. Waa awalan wax Ilaahay uu keenay, uma waxa waaye waxyaaba yani waxaa jira factories ama waxyaaba waxaa jira uu keenaya dhalmalaanta, haddii ahaan lahayn xagga raggii, hadduu ahaan lahaa xaggii dumarkii. Intaba waxaa la yidhahdaa marka caadiyan haddii couple waxay dhahaan yani labada qof oo isqaba lamaanaha haddii iyago oo wax teed ahaan u dhexeynin oo hal sano gudahooda ay awlaadii ku heli waayaan, kaasa waxaa loo yaqaanaa infertility-ga ama dhalmo la'aanta, khaasatan la xiriirta xagga dumarka iyo xagga nimanka. Waa hal sano haddii iyagoo aan waxba ku dhex jirin oo si toos ay u wada joogeen oo is arkayeen isla markaana ilmo ay qaadi waayaan, kaasa waxaa loo yaqaanaa infertility. Sometimes waxaa laga yaabaa hal sano iyagoo dadka isqabeen haddana sanadka labaad oo kale inay awood u yeeshaan inay awlaadii helaan. Marka asbaabo jira awgeysi cilado jira iyo xanuuno jira darteed ayay u imaan lahaa. Marka infertility-ga ama dhalmo la'aanta waa midda markaan ka hadlayno infertility-ga, ragga iyo dumarku ay u siman yihiin, labada lamaanaha isqaba lama dhihi karo adigaa keentay lama dhihi karo u siman yihiin. Waxaa laga yaabaa inuu xagga iska imaaneyso, waxaa laga yaabaa in iyada xaggeeda inay ka imaaneyso isla marka xanuun jira awgeysa oo yacni iyaga haysta, khaasatan ama ninka ama gabadha. Marka waxaa la yiraahdaa haddii ay tahay anaga xarunta caafimaadka dadku noogu yimaado oo ciladahan ka sheeganayo, baaritaan guud ahaan ayaan u sameynaa ilaa aan ka ogaan xaqiiqadu waxay tahay. Kadibna waan ku dadaalnaa sidii ay iyaga markaa ay yacni ii sheegeen ay ku heli lahayn awlaad. Ilaaha keen awlaad, laakiin anaga at least waxaan u naqanaa asbaab oo waan dadaalnaa. Marka waxaa la yiraahdaa haddii waxaan ay tahay dumarka, hadday tahay waxaa laga yaabaa haddii aysan ahayn waxay ku dhalatay aysan ahayn weligeedaba intay jirta, hadday da'deeda tahay 18 sano ilaa ay ka gaarto 30 sano waxba aysan caruur aysan dhalin weligeed, oo markaana ay la xiriirta cilado jira awgeeda weligeedna yacni aysan dhalin, haddii possible tahay waan ku dadaalnaa. Ma haddii possible ahayn ma samayn karo, laakiin waxaa la og yahay caadiyan ciladan dhalmo la'aanta xagga dumarka waxay ka imaan kartaa ciladan inay tahay xagga ninka inuu yahay laga yaabaa ninkaasna uu leeyahay brooyin inuu leeyahay fibroids waxaas oo kale, brooyin iyo myomayali waxaas oo kale. Haddii burada ay tahay cilada u keenaysa gabadhan inay dhalalaadahay, waxaan u qorsheynaa inaan qalliinaan u sameyno isla markaan aan ka saarno burooyinkii si markaa ii sheegeen awlaadii Ilaahay ugu talagalay u hesho. Haddii ay tahay cilad ka socota xaggii tubooyinkii, waxaa laga yaabaa tubadii inay xiran tahay oo awoodaysan u lahayn yacni minadii ninka inay marto, tubadii ay marto awood umay lahaa. Hadday tubadii tahay xirnaan ay xiran tahay, ama hadday tahay ii sheeg tubadii yacni ii sheeg in uu ku sameyso waxyaaba iskaar ah yacni infections jira awgeys ama waxa la yidhaha BID Basic Inflammatory Disease, iyadana waan isku daynaa tubooyinkaas haddii ay tahay cyst oo kale ovarian cyst haddii yihiin oo kale saanteeda, waan isku daynaa inaan xalino. Laakiin waxa ugu badan oo gabdhaha dhalmo la'aanta u keena ugu badan oo hadda la ogyahay waxay ka socotaa xagga ugxantay ka socotaa. Inta ugu badan adduunkoon waxaa la ogyahay ugxanta xaggeedanay tahay, waxaa laga yaabaa ugxantii inaanba la soo saarin.
أما سو صار تان كذا وليديها أما سو صار تان كذا يعني ترى دي لوجو تلاقي يعني حلكي وحال إني سن جيرمينيشن كي يكوري تان كي لوجو تلاقي إني سن قارين صوبت نعيت هاي غلط كصعود حق هرمونسكي مركا وحال لنا هدي هرمونسكي أي تحيان أوجانو وحال علاج حق هرمونسكي يهين وحال سمينا وان بار ناس إنه أوجانو مركا أوجانو هرمونسكي تان هرمون هذا يعني صحنا قبل دي مركانو يعني وحال جاي أبا إن أوجن داون كسيد حبلا في البلاد كدي waxaad arkaysaa gabadhii oo ku dhahayso aniga waxaan qaaday oo waxaan leeyahay oo sababtoo ah cilada meesha ka jirto hormoniski ah oo aan saxnayn marka laakiin waxay u baahan tahay ciladan gabadha haysata dalma la'aanta ku haysa waa inaad xaqiijisaa ogaataa intay ka socotaa waxaan ma waxay ka socotaa xaqi minki ma waxay ka socotaa xaqi tubooyinki ma waxay ka socotaa xaqi ovary oo laga soo saaro ugxanti marka waa inaad u sameysaa baaritaan dhameystiran waa inaad taariikh history fiican aad ka qaadaa su'aalo badan aad weydiisaa oo marka aad ku xaqiijin kartaa ciladan meesha ay ka socoto saad u ogaatid aad ku xaqiijin kartaa ma dhigi kartaa waxa saa qabtaa waxa kul saaraysa ciladeedii maxaa qabtaa waa inaad su'aalo badan weydiisaa oo caadiyan la weydiiyo dadka dhalmalaanta haysato su'aalahaas soo bilaabaysaa dhammaad ilaa iyo marka kadib yacni su'aalahaas waxa ku soo baxaysa ciladeed inay tahay cilad la daaweyn karo inaan la daaweyn karin because any congenital tahay laga yaabo waxa haddii congenital tahay oo dumarkii ay tahay ama ninkii hadduu yahay nafsa aantiisa ninkii congenital hadduu yahay cilada waxay ka socotana haday tahay yacni spermkiisa ama shahwadiisa haday tahay cilad wax ka socda almost ayna tahay cilad la xallin karo simple waa la xallin karaa laakiin haddii cilada tahay spermkii oo yacni genetically oo yacni sida loogu tal qaabka loogu talagalan u sameysnayn oo isla markaan haddana xalaal laga gaari karin isaga inta badan lama daawayn karo laakiin waxay u badan yihiin ragga marka laga hadlayo dumarka marka laga soo tago ragga marka laga hadlayo waxay u badan yihiin in dhibaato xagga shahwada ay jirto ama minida wax yiraahdo oo awoodaysan lahayn yani dhaqdhaqaaqii uu xun yahay oo ujeeda tiradii loogu talagalay inaysan gaaraynin ama waxaaba laga yaabaaba inuu ninkii tabartii ragnimeed uusan lahayn oo low tahay marka waxa loo baahan yahay daawooyinka loogu talagalay dunku uu sameeyay oo in arimaha sidoo lagu xalliyo lagu xallin karo marka ciladaha ugu badan marka labadaba couples-ka labadaba waa la dhigi karaa cilada ama dumarkii ka iman kartaa barankoon marka waxa loo baahan yahay in combination labadooda in loo xaqiijiyo la baaro baaritaan loo sameeyo baaritaankaas waxa lagu ogaan karaa war adigaan ciladan qabtid ama gabadhii aad qabtaa ama ninkii aad qabtaa laakiin soomaalidiin waxay aaminsan tahay qofku waa la dhuumanayaa su'aal ahaan ciladii haysato ma ku dhiiranayo kuma dhahayo waraani ciladaan ay haysato ugu yaraan 2 sano lay qabaa ama 3 sano lay qabaa ilaa hadda ulaad waan helay ma aaminsana inay waxaan tahay cudur la daaweyn kara waxay aaminsan yihiin inay ceeb tahay haa lamaan badan oo dabcan wax la yeynay jiray muddo dheer isqabay haddana qarsanay haa qarsanay waa qarsanay kuuma sheegayaan waxa laga yaabaa simple wax fudud inay ciladeedu tahay waxa laga yaabaa inay tahay infection STD sexual transmitted diseases haa inay yihiin laga yaabaa BID pelvic inflammatory disease gabadha inay xaggeeda jirto ninkii waxa laga yaabaa in xaggii xaniinyihii dhibaatay ka jiraan tusaale ahaan xaniinyihi waxa la jeedaa inay orchids ay jirto infection ka horreeyay uu gaaray sperm ka si loogu targaryn loo soo saari karin waxa laga yaabaa waxa jirto cilada kale lagu dhasha inta badan oo ragga ay ku dhashaan ilmaha yaris markii in xaniinyihi oo kale ay soo digi waayaan waxa la cryptocurrency ma soo degaa xaniinyihi descending muscle meesha loogu talagalay maan waxa laga yaabaa waxaan inay wax shaqada la xiriirta ay tahay looguma talagalin xubintan ragga qaastan xaniinyaha testis looguma talagalin kuleel badan in arkaan waxa laga yaabaa qofkan oo patientkiisa in meel kuleel badan ay tahay mar walba degreegeedana uu sareeyo saas uu ku dhalilayaa wax shaqada la xiriirta xaggeeda ama environment-iga la xiriirta inay tahay oo inaad kala talisid u baahan tahay kadibna hadaa kala talisid waxa laga yaabaa inuu iska fiicnaado probably caadiyan normally haddii qofkan waxa uu hayo xanuunka dhalmalaanta uu keenay haday tahay wax aan genetic ahayn ama wax uu ku dhashay oo yacni la xallin karin hadday tahay mooyaan inta badan waa la xallin karaa waa la samayn karaa laakiin waxay qaadanaysaa waqti iyo process cilada kaloo jirtaa waxay tahay qof aad daawooyin u samaynaysaa daawooyinka markaad u samaysid waxa waaye waxaa laga yaabaa inuu daawooyinkii uusan qaadanayn sida loogu talagalay yacni waxaa laga yaabaa ugu jarjaro daawooyinkii ama inuusan baqa wax yar markuu fiicnaado soo arko bisa joojiyo yaa laga yaabaa gabadhii waxaa laga yaabaa in ay qalqal weyn uu ku jiro xaggii menstrual cycle-ka ama
حلقي أي عادل ما جرتي خلق الويرة كجرا سو سو جرو خلدن هرمونس كو خلدن أما إنفكتشن سو جرا درتي ده مركا مكوشي جيس إلا ده ناس كمان ليش يعني هذا دوقاتي دي كوشة كتور إلا ده أنا هستدعي تراد وبارتنا وسويس صاحب كاركتراد كان سكن من بارينا وفيرين اللي بدي ماشي كصعد إلا ده سان اللي بدي نبعدين وده داوينه ده تراد كله أنا صاحب كيك ما أقوله ما بقى ميسنا من واحد ده problem muku ku socda xagga kabalka ninkii uu ka soconaaya marmarna gabadhii ka socota xuklaani ma uma baqdo ama waxa laga yaabaa inuu san isagu ogeyn ama yadaysan ogeyn isagu san ogeyn oo isticmaalada isan isagu san ogeyn oo markaa isticmaal isdaawooyinka lagu joojiyo xagga dhalmada ee waa inad wey design isticmaalnaad u gaatid list qaar waxa jira rag oo kale ee inta badan waxa u badan dadka ku nool qurbaha ma rabaan inay carur dhalaan waxay sameynayaan waxay xiraayaan tubooyinkii ay soo mar jirtay yani shahwada